xaflad weyn oo lagu dabaaldegayo siddeed iyo tobanka mey oo caawa ka dhacday magaalada adis abab ee xarunta wadankaasi etoobiya xafladdan oo lagu qabtay bartamaha magaalada adis abab ee xarunta wadankaasi etoobiya ayaa wakhtiga ay kusoo beegantay lagu tilmaamay inuu yahay wakhti lasoo dhaafay siddeed iyo tobankii mey balse qorsho kale ayaa markaasi ka dambeeya oo xafladaasi loogu qabtay magaalada adis abab ee xarunta wadankaasi etoobiya haddaba muxuu yaehey qorshahaas ay neegi doonaa xilli guud ahaanba lagu arkay xafladaasi gudaheeda oo ay kasoo qaybgaleen saraakiil sarsare oo ciidamada ah somalilan iyo kuwa etoobiya oo isugu jiray sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo etoobiya iyo somalilan labado markaasi isugu jira iyo mareykanka oo ka hadlay markaasi horjoogayaashii laga dilay argigixisada ee lagu dilay gudaha maamulka puntland ee puntland ay dafirtay isla markaana dowladda soomaaliyan ay sheegtay inay dishay xubno sarsare oo ka mid ah kooxda argagixsada hadaba mareykanka ayaa saacadihii ugu dambeeyey ka hadlay arinkaasi waxauu kayidhi ayaan eegi doonaa iyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo weliba waxaa kulmay maanta james swan arrimo fara badan ayeyna ka hadleen oo xitaa la tilmaamay inay ku jiraan arimahasmliiyo sidoo kale maamulka puntland iyo weliba khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalk ee soomaaliya iyo khilaafka guud ahaanba ka taagan geeska afrika ee udhexeeya wadamada ethoobiya iyo soomaaliya qodobdaasio qodoboa faafaa banaamijka ku mali doontan saiibaa soodhowaada aan ku bilowne waxaa caawa xaflad balaaan agu qabtay maga e ti xafladan ayaa logu dabaaldegayy munaasabadii itoka may ee lasoo dhaafay waangud aamagaseti caawa alaysay markaasi xafladii weynaa d toanka may oo guud ahaamba lagu qabtay caalamka islamarkaana somalilan si weyn a ugu dabaaldegtay meelo kala duwan oo kamid ah gud ahaamba dunida iyo gudaha somalilanba waxaana caawa la tilmaamay in magaada disawba xarad waddankaasi etoobia loo kala xiday somalilan islamarkaana ay aada u dabaaldegeen shacabka reer somalilan ey ku dhaqan guud ahaanba magaladasadisawaba iyadoo sidoo kale kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin saraakiil ciidan iyo weliba mas-uuliyiin ka leh oo ka tirsan somalilan iyo ethoobiya labadaba somalilan waa meesha ugu horreysa ee ay ka rajeynayso in aqoonsiga somalilan ay ku dhawaaqdo wadankaasi etoobiya waana gudahaan iibafur fiican iyo weliba aftaxaad fiican oo ay somalilan filayso in haddii ay u iiba furto markaasi etoobiya aqoonsiga somalilan in wadamo badani ay ku xigi doonaan sida itoobiya waddamadii ay u iiba furtay markaasi aqoonsiga ay haatan u noqdeen waddamo dunida laga aqoonsan yahay sida markaasi waddamada eritrea iyo sidoo kale waddanka ugu yar qaaradda afrika ee koonfurta suudan waxaana ay dooneysaa etoobia in mar kale ay dunida iyo afrikaba kusoo biiriso waddan cusub oo somalilan ah waxaana guud ahaan magaada sababa fagaaraha lagu magacaabo frindshi bark ayaa lagu qabtay munaasabad weyn oo markaasi lagu dabaaldegayo sideed iyo tobanka may shacabka reer somalilan ee ku dhaqan magaalada sadis aba ayaa waxay ruuxayeen calamada somalilan iyo kuwa itoobiya waxaana ay ku dhawaaqayeen markaasi halku-dhigiyo ay kamid yihiin in itoobiya ay noqon doonto waddanka ugu horreeya ee somalilan aqoonsan doona isla markaana inay dhowdahay guud ahaanbarajadii somalilan ee muddada saddex iyo soddonka sana ah laga dhursugayy haddaba xaflidan ayaa waxaa loogu soo beegay in magaalada adis ababa ay saameyn ballaaran leedahay xilligan marka la eego oo adis ababa iyo hargeysa ay mataanoobeen islamarkaanaa dowladda etoobiya ay safiirka iyo weliba guud ahaanba safaaradda ku taala magalada adis ababa ee somalilan ay leedahay ay ka dhigtay safaarad buuxda oo u dallacda markaasi darajada kowaad sidoo kale munaasabada lagu qabtay magalada adis ababa ayaa waxaa loo baneeyey bartamaha magaalada saatis ab ee xarun wadankaasi ithoobia iyo meelo ay markaasi leedahay dowladda dalkaasi ethoobiya waxaana taasi ay muujinaysa saaxiibtinimada udhexeysa ethoobiya iyo somalilan ee haatan guud ahaanba u muuqata in ay sii qaangaadhayso isku soo dubo haddaba waxaa ay dadka reer somaliland ay ku dhaqan magaada adis ababa si la mid a markaasi sidii ay uga xuseeyeen meelo badan oo kamid a caalamka ay uga xuseen ninkasta oo la tilmaamay in ay tani ka ballaarhnayd oo ay ka weyneyd guud ahaanba xabladihii kala duwana ay ka dhacay daafaha caalamka ee loogu xuseeyey munaasabadda sideed iyo tobanka may somalilan iyo ethoobiya goordhow ayaa la filayaa inay qalinka ku wada duugaan heshiiskiisafgaradka ahaa ee laga dhursugayay in markaasi lagu dhawaaqo ama la hirgeliyo waxaana somalilan iyo itoobiya ay markaasi filayaan in labada dhinac dana ay muddo dheer markaasi soo raacdeynayeen inay heli doonaan somalilan muddo saddex iyo soddon sanaa ayay markaasi daba socotay riyo iyo rajo weyn oo ay ka leedahay in dunida ay ku soo biirto oo waddan la aqoonsa yah ay noqoto halka dowladda etoobiyana markaasi ay iyaduna muddo dheer oo taasi la mid ah oo dhowr iyo soddon sano ah ay markaasi daba socotay raje ay leedahay oo ah in etoobiya ay bad yeelato waxaana taasi markaa ay, ay, marka si ay, ay, marka si ay, ay u muuqanaysaa in labada dhinac ay markaasi dana isku mid ah oo waqhti dheer ay raadgoobayeen ay markaasi isku danaysan doonaan waa tahay dhinac kale haddii aan eegno taliska ciidamada maraykanka ee afrika ee magacooda markaasi loo soo gaabiyo africom ayaa sheegay inaysan markaasi ku lug lahayn howlgal la sheegay inuu ka dhacay buuralayda caalamadow ee gobolka sanad halkaasi oo ay buntland iyo dowlada federaalk eesoomaaliya isku qabsadeen howlgalkan ayaa waxa ay dowlada soomaaliya tilmaantay inay ku dishay labaatan xubnood oo ka tirsana kooxda rgexsadaa ee hakaasi ku dhuumaaleysanysa buntlandna waxay sheegtay in dowlada soomaaliya markaasi ay iska hadlayso asa jirin markaasi guud ahaan howlgal dowlada federaak iyo ciidamada qalabka sida ama xooga dalku ay halkaasi ka sameeyeen taliska africom ayaa ka jawaabay ama guud ahaanba jawaabtan siiyey v o a da oo su-aaweydiisay waxaana ka weydiisay markaasi waxaay kala socdaan duqeymaha isqabqabsiga abuuray ee ka dhacay gobolka sanaad kuwaasi oo dowladda soomaaliya ay sheegatay laba maalin ka hor dowlada soomaaliya ayaa lix iyo labaatankii bishan waxaay soo tabisay in howlgal ka dhacay buuraleyda caalmudog lagu dilay in ka badan labaatan maleeshiyaadka shabaabka oo markaasi halkaa joogay oo horjoogayaal sidoo kale ay ku jiraan maalintii xigtayn ah mas-uul ka tirsan maamulka puntland ayaa sheegay inaan la caddayn karin in waxa dhacay ay duqaymo ahaayeen wasiirka warfaafinta puntland maxamed caydi derir ayaa sheegay in maamulka puntland ay gacanta markaasi ku hayaan deegaamadaasi ama guud ahaanba meelaha ay tilmaantay dowladda soomaaliya inay howlgallada ka fulisay dowladda federaalkuna aysan kartideeda lahayn inay howlgal ka fuliso deegaanadaasi sida uu hadalka u dhigay wasiirka ayaase qiray in la xaqiijiyey inay qaraxyo ka dhaceen dhulka ay dowlada federaalka ay sheegatay ee buruleyda kana tirsan gobolka sanag qaraxyadaasi waana loogeyn markaasiwaxy ku saabsan yihinwliba waaay yihiin iyadoo markaasi buntland taasi la tilmaamay in fashil weyn ay usoo jiiday qaraxyo ayaa la maqlay dowlada soomaaliyana waxba markaasi guud ahaanba ma aysan geysanin oo kartideeda ma lahaa ayaa markaasi dadku ay aad markaasi ula yaabeen <said> dh waxaa ay dowlada soomaaliya tilmaantay amaay ka horsheegtay maamulka buntland una hadlinba in markaasaka a hawlgal ka fulisay iya wliba saaiibada caalamiga a islamarkaan ay ku dileen markaas kooxo ka tirsana kooxdaasi iyo horjooga alkaas ku dhuumanayay dhinaca kale waxaa buntlandna oo ka daba qaadatay marka mikrofonka dwlada dh somalia sheegtay in wabana markaas dlada somaalia ka fulin qaraxyaduna ay iska dhaceen cidda markaasi qaraaxyadaas folistina lama oga maraykankuna haatan wuu iska bari yeelay waxaana uu sheegay inuusan isagu wax luga kulahayn guud ahaanba howlgalkaasi taasi oo markaa u muuqata inay libinta markaasi u soo hadhayso dowladda soomaaliya oo beryahan dambe markaasi wadi howlgallo kala duwan oo kooxdaasi dhanka cirka looga beegsanayo dowladda soomaaliya ee doonaysa markaasi in kooxdaasi laga wiiqo dhanka awoodda cirka maadaama howlgalladii dhulku ay gabaabsi galeen waxaana taasi u sabab ah in dhaqaale ahaan iyo guud ahaanba diyaar garowgii xooganaa a la doonayay in lagu qaado kooxdaasi in ay wax ka dhiman yihiin oo dowladda soomaaliya arrimihii ay isku haleynaysay qaar badan oo ka mid ah ayna sidii loogu talagalay u dhicin ama aynan u helin guud ahaanba taageeradii ee u baahnay dowladda soomaaliya waxaana haatan qaramada midoobay ay kala hadleysaa oo jemess wan iyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo maanta kulmay ay ka wada hadleen in guud ahaanba la dardargeliyo dagaalka lagula jiro argagixisada isla markaana qaramada midoobey loogu baahan yahay inay keento qorshacad oo ku saabsan taageerada dowlada federaalk ee soomaaliya ay kusiinayso la dagaalanka kooxaha argagixisada ee dhanka markaasi maaliyadda iyo weliba guud ahaanba saadka ciidamada dowlada soomaaliya waxay dooneysaa maadaama wadamadii gobolka haatan qaar kamid a ay isku dhacsanyihiin inay ka hesho taageero buuxda wadamada maraykanka iyo sidoo kale qaramada midoobey oo ay filayso in golaha ammaanku uu siiyo markaasi deeq ama maaliyad ay kula dagaalanto kooxdaasi akhyaarta sharafta leh howda nagala socoto wuu taniyo kulanti dambe nabadgelyo